dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay dagaal beeleed ku soo laabtay deegaanada gobolka Galgaduud iyadoo dhinac kalena baaq nabadeed ka soo saartay dagaal halkaasii saacadihii la soo dhaafay ka dhacay iyadoo halkaasina khasaare badan uu ka dhashay dagaalkaasi war saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa baaq nabadeed loogu diray beelo walaalaha oo ku dagaalamaya deegaanka Laandheer oo u dhaxeysa magaalooyinka Cabuud Waaqiyo sidoo kale Xeerale ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug war saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa baaq loogu diray beelahaasi iyo sidoo kale madaxda maamulka Galmudug in ay doorkooda ka qaataan sidii nabad loo kala dhaxdhigi lahaa dadkaasi ku dagaalamaya waxana dagaalkaasi la sheegay in khasaare xoogan uu ka dhashay isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha wax laga xumaado ku tilmaamtay in dad walaalo ah ay xilligan ku dagaalamaan dhul aanay daaqsin lahayn waxana ay sheegtay in loo baahan yahay in kaalintooda ay qaataan madaxda maamulka Galmudug iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee dhinacyada halka ku dagaalamaya kasoo kala jeeda waxa uu u qornaa war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta waxay diyaar u tahay in ay ka geysato wax calaala wixii lagu xalinayo dadkaasi walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Laandheer ee u dhaxeysa Cabuud Waaqiyo iyo Xeerale isla markaana ay xal nabadeed u aragto war saxaafadeedkan ayaa ku soo aadaya xilli uu dagaal qarar ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud halkaas oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada halka ku dagaalamay